iyo go'aankii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre wararka aan helayno ayaa sheegaya in wasiirada qaar ay ka niyad jabsan yihiin in sii shaqaynta waxaana xubno ku dhow dhow wasiiradaasi noo sheegeen in suurtagal ay tahay in shaqada isaga tagaan ka hor inta aanan xukuumad kale lasoo dhisin islamarkaasina xafiiska ay sii banneeyaan wasiirada aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare qeyre ayaa qaarkood doraad xarunta golaha shacabka la arkayay iyagoo fowdo ka sameynaya kuwaasi oo si cad uga soo hor jeestay mooshinkii xilka qaadista wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare xasan cali qeyre islow ayaana doraad sharci darro ku tilmaamay go'aankii baarlamaanka madaxtooyada soomaaliya ayaa si gaar ah la sheegay inuu bartilmaameedsanayso wasiirada aadka ugu dhow ra-iisul wasaare qeyre is-xulufaysigana ka dhexeeya kuwa oo suurtagal ay tahay in qaarkood shaqada laga sii joojiyo ka hor inta aanan xukuumad kale lasoo dhisin wasiiro badan oo ra-iisul wasaare qeyre u muujin jiray taageero aad u weyn iyo garab istaag ayaa la sheegayaa in doraad qeyb ay ka ahaayeen ridista kadib heshiis hoosaad ay la gashay madaxtooyada filla soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore dalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo afka furtay islamarkaasina sheegay in sharci darro ee ahayd qaabkii loo riday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid oo shaaciyey sida uu arko xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali qeyre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo wareysi siinayay v o a da ayaa sharci darro ku tilmaamay habka loo maray xilka qaadista ra-iisul wasaare xasan cali qeyre islamarkaasina sheegay mid baalmarsan sharciga baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya ayaa shalay sheegay inay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali qeyre kaasi oo saacado kadib isna sheegay inuu iscasilay islamarkaasina sax ahaanshaheeda ay tahay iscasilaadiisa hase ahaatee si sharci darro ah looga qaaday xilka cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa sheegay in baarlamaanka uu sharci ahaan leeyahay awood uu xilka uga qaado ra-iisul wasaaraha xasan cali qeyre hase yeeshee in la jebiyo xeer hoosaadka baarlamaanka taasi oo tallaabadaasi ka dhigan mid sharci darro ah ayuu yidhi cumar waxa uu sheegay in marka hore ay ahayd in la eedeeyo xukuumadda federaalka soomaaliya kadibna la siiyo fursad ay isku difaacdo markaasi kadibna loo qaado codka kalsoonida arrimahaasi oo dhammaantood aan la samayn islamarkaasina si boobsiisa loo codeeyey hase ahaatee aanba la ogeyn marnaba in waraaqada ay ku saxiixan tahay intii loogu talagalay ee mooshinka soo gudbisay waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke in baarlamaanka laga yaabo inuu haysto codad ku filan oo lagu ridi karo xukuumadda ra-iisul wasaare qeyre balse uusan garanaynin sababta ay uga cabsadeen inay nidaam sharci ah u maraan islamarkaasina si nadiif ay usoo bandhigaan inta xildhibaan ay haystaan xilka qaadista qeyre ayaa waxaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay oo dhaleeceeyay midowga yurub oo sheegay in hanaanka loo maray mooshinka codka kalsooni kala noqoshada xukuumaddii hore ra-iisul wasaare qeyre uusan buuxin xitaa shuruudaha ugu yar ee dastuurka ku meelgaarka ahi sidoo kale dowladda maraykanka ayaa gebi ahaanba sheegtay in ay kalsooni kala noqoshada xukuumadda qeyre ay dib u dhac ku tahay isbedelada hormuudka ee ka socda dowladda soomaaliya iyo geyga soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaasi dheg jalaq u siinay islamarkaasina keliya ee uu caddahay baarlamaankii ma codeeyey ha ra-iisul wasaare khayre ma dhacay ha asiga miis casilay ha wax kale wax iga shaqaa ma leh islamarkaasina keliya wuxuu doondoonayaa ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabi lahaa inta xilkiisa ka hartay si kastaba ha ahaatee xanxantu waa ay badan tahay ra-iisul wasaaraha uu soo xili doono ma noqon doonaa nin karti leh islamarkaasina waqtiga yar u harsan inuu ku dhammaystiro doorasho cod iyo qof ahay waa sida filla soomaaliya ay rabte ma la janqaadi karaa sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedada dalka oo doonayo doorasho dadban islamarkaasina xilligeeda ku dhacdo dhinaca kale dhimasho iyo dhaawac ka dhashay doon ku khalifmatay xeebta magaalada marka ee soomaaliya ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay laba qof oo kalena waa la la'yahay kadib markii ay khalifmatay doon ka baxday muqdisho kuna sii jeeday magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose goobjoogayaal ku sugan marka ayaa sidoo kale sheegay in ay soo badbaadiyeen 8 qof waxaana wadarta dadka saarnaa lagu sheegay 11 qof oo ay ku jiraan hal qof oo dumar ahi qaar ka mid ahi dadka la soo badbaadiyey oo qaba dhaawacyo culus ayaa hadda lagu dabiibayaa ama la sheegay maanta in lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose qaar ka mid ah doonyada magaalada marka iyo dad kale oo dabaal yaqaan ahay ayaa ku baxay sidii loo soo badbaadin lahaa labada qof ee maqan
Badweynta Hindiya ayaa maanta aad u kacsanayd, waxaana maanta sidoo kale khalkhal xooggan laga dareemaya degedaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah maraakiibta ku xiran degedda Muqdisho ayaa la sheegay in maanta xargaha ay goosteen, inkastoo aysan dhicin dhibaato weyn aan xogta ku helayno. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa sidoo kale internetka uu ka maqan yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, isla markaasina macquul ay tahay xariga fiber optic ee soo mara badda hoostiisa isla markaasina Muqdisho sidaa ka soo gala in dabayshaasi ay goysay. Mar wareysi uu siiyey caawa VT wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda waxa uu sheegay xarigaasi in markab gooyo macquul ay tahay, hase ahaatee baddi oo aad u kacsan in xarigaasi uu sidaasi ku go'ay. Si kastaba ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in uu soo laabto internetkii.